وزيرك وسارد لغن كيد الحيس كسماري لان واي بهليان وفت كسو تودن كيسبين يا مانتا سعودا لايكو يمادين مقالدة بربرا غارهانا بورتا كون بروحا تانج جبيها يدين عاكون فريد كجب بيغن مقالدة بربرا واي دوان وسارد الدرحيس كيد لغن كو اي كهشي تاريخو يرادت فعوينو كسو چيدا كدواد الى شنكون او سنو سيدا اي شاگان خبروك سعو تودن كيسبين او دوان باريسي بورتا سي واي كدي سيهين قل عدا كالدوان يد اسميال كسو چيدا تاريخو هوري waxaan halkaasii ugu horeeyay hadalka soo jeediyay saraakiil ka socotay khubarada dalka Spain waxaan ay sheegeen in ay goobtan ay isticmaali jireen qoomiyada kala duwan oo iyagu u kala dambeeyay waxaan ay sheegeen in ay taariikhda raadadka ku duugan buurtan ay ka soo jeedaan taariikh ilaa imi ka lagu qiyaaso 5000 oo sano waxaan u sheegay khabiirka u hadlayay khubaradan cilmi baarista ku sameeyay buurtaasi in ay ku hawlanaayeen sidii ay u ogaan lahaayeen raadadka kasoo jeeda taariikhahaasi ee xaqiiqda waxaan ay sheegaynaa warbixintani tahay ay hordhac balse ay soo saari doonaan warbixinta rasmiga ah studying the history of Somaliland it has a very important history during the last 1000 years Somaliland was very much connected to the rest of waxay sheegeen in ay buurtan ay ka mid tahay buuraha taariikhiga ee ku yaala dalka jamhuuriyadda Somaliland iyagoo sheegay in halkaas ay ka heleen qalabadii kala duwanaa sidii weelkii iyo dhismayaasha ay isticmaali jireen dadkii deganaa buurtaasi waxaana sheegeen goobtan loo isticmaali jiray bakhaaro iyo suuqyo ay dadku ka adeegtaan waqtiyadii la deganaa agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay buurtan ay ka mid tahay buuraha ay dhawaan wasaaraddu heshay waxay sheegeen in ay 5000 oo sano ka weyn tahay ee gudaha ku yaala iyo agabka daadsan nasiib wanaag buu tahay wasiirka inuu isagoo cusub uu ku ballaysimo goobahan oo kale oo cilmi baaris laga wado isagana sharaf buu tahay waxaan ka soo kacnay Hargeysa waxaan u nimay inaan halkan la aragno khubaradan ee waan ku qanacsanahay shaqada ka socota wasiirka koor waxa iyaguna halkaas si hadal loo soo dhaweeyay u soo jeediyay wasiirka sidoo kale sheegay in ay cilmi baaris ay ku sameyn doonaan dhamaanba goobaha taariikhiga ah ee dalxiis iyo aansaarta qadiimka ah ee ku duugan gobolka Saaxil isuduwaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee gobolka Saaxil Cabdi Saleeban Cali Cabdi Geed iyo sidoo kale ku xigeenkiisa waxayna sheegeen sidii ay daaha ugu rogi lahaayeen goobaha taariikhiga ah ee ay leedahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Khadar Haaji Yuusuf Cabdullaahi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay hadafkooda koowaad ay tahay sidii ay dalkan iyo dadkanba u bari lahaayeen taariikhda ay leeyihiin iyo goobaha museumka amaba taariikhiga ah ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo sheegay in aanay buurtan ugu dhahayn balse dalka ay badan yihiin goobaha qarsoonay taasoo wasiirku ballan qaaday inay soo saari doonaan waxa ay isaa ino sheegeen ay ahayd iyaguna waa sharxi doonaan insha Allah goob suuqa ama ayay ahayd ay lagu yiraahdeen oo qaaradaha Aasiya iyo Chinaha iyo maxay ahayd meelo badan looga imin jiray oo sida arki doontaan weelkoogii iyo alaabtii iyo maacuunkii waxay ay isticmaali jireen oo burbursan goodkii ay wax ku xareen jireen in waxyaalo badan oo fara badan ayaad ku arkaysaa marka maanta waa hordhacii in baarista jawaabtiina insha Allah iyaga ay noo keeni doona si jawaabii horeba ay noo keeneen oo meelihii ay sanadkii hore soo booqdeen jawaabtoodii oo dhamaystiran way noo keeneen tanna hordhacii ayay noo sheegeen inta dambana iyaga ayaa sheegi doona iyagana sharxi doona waanan ku dadaalna wasaarad ahaan in wixii qarsoonaa dhan aanu soo saarno oo dadka taariikhdooda barno ayaa hadafkeena koowaadna uu noqon doona insha Allah buurtan oo aanu booqanay goor ay cadceedu sii dhacayso ayaa waxaanu gaadhnay god ay ka samaysan yihiin qolal si qurux badan loo dhisay oo farshaxan oo ka soo jeeda taariikh fog waxaanu hululanay godadka buurtu ay leedahay iyagu kala duwanaa oo qoliba qolku dhiibayay waxayna ahayd buur cajaayib oo si weyn ku soo jiidanaysa xagga sare waxay ku lahayd meel uu naqasku ka baxo oo si weyn oo qurux badan loo xardhay waxayna ka mid tahay buuraha qarsooma ee ku yaala magaalada Barbara buurtani waa buur aan magaalada ka fogeyn balse aanay dadku ka warqabin taariikhda ay buurtan u leedahay buurta waxaa ka dhisnaa albaabadii laga soo galaayay jaranjarooyin dadka loogu talagalay inay maraan iyo qolal si nafiisa loo sameeyey oo iyagana loogu bineeyey goobihii ay dadku ka neefsan lahaayeen marka la galo sidoo kale buurta waxaa ku yaala istoodho kala duwan amaba bakhaaro wax lagu kaydiyo oo iyagana si cajaa'ib ah loo dhisay
geesta kalena gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxiil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay ilaa 35 arday oo iyagu bartay xirfadaha gacanta ee sida dawaarka iyo leerka kuwaas oo muddo 8 bilood wax ka baranayay dugsiga hay'adda wadaniga ah ee GAFO ay gacanta ku hayso waxaan halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay اسماعيل عبد الله مشاح ويسوق اه قدومي هاي دا ودني جاه اي قافو وحانو شاقي ان اي اردي او اترب بدني اي كبرتان حرفة دا فرسما دا قعانتا كوان ما انت غير انتبت اللو غيبتانا اي غيب كيهين بيوغي بشي لحاد سنة تين نعفاي اي وحا عانو بلوني مشروعا فوريتان جيسا ايو كهولجل جيسا سيدي مشروعا لو قبل لها وقدومينتي بشي لحاد شريه توان كيدي اي فرصة وأنا أقول لك أن أنا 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 sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale maxamed iyo sidoo kale sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada abdullahi aateeye iyo sidoo kale sidoo kale wasaaradda diinta iyo waqafta maxamed ahmed farraare ayaa iyaguna hadal ay halkaas ka soo jeediyeen si weyn u soo dhaweeyay ardaydan ka qarin jibisay xirfadaha farsamada gacanta iyo ardaydana ku dhirigeliyay inay halkaas ka sii wadaan gudoomiye ku xigeenka gobolka saaxil maxamed ahmed haaji indabala oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay mar walba dhiri gelinayaan daayarta iyagu baranaya xirfadaha gacanta isagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay barashada xirfadahaasi ay ardaydu barteen xirfadaha gacantu waxay ka mid yihiin xirfadaha ugu wanaagsan ee dadku ay ku shaqo tagaan waayo ardaygii isagoo dhinacna wax ka baranaya oo waxbarashadiisi qaadanaya ayuu dhinacna ka shaqo tagayaa waxaan halkaas ii gabagabadii dalab iyo shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydaasi muddada wax ka soo baranayay hay'adda wadaniga ah ee GAFO mana aha markii ugu horeysay ee ay ka qalin jabiyaan arday iyagu bartay farsamada gacanta ee lagu shaqo tago taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda shaqala aanta ka jirta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud Televishinka Qaranka Soomaaliland Barbara